wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Ciise Xaqla toosiye oo ay weheliyaan bara saabka gobolka Gabila Mustafa Cabdishiin iyo maayirka degmada Taqo Jaale ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyeen guud ahaanba marinka xuduudda degmada Taqo Jaale la soo gaarsiiyey howlwadeennada caafimaadka ee cudurka Ebola baari doona iyadoo guud ahaanba laanta socdaalka ee degmada Taqo Jaale si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Ciise Xaqla toosiye ayaa si rasmi ah u shaaciyeen guud ahaanba ay wasaaradda caafimaadku dadaal ugu jirto sida ay ula dagaalami lahayd cudurka Ebola si loo dhigo marinka xuduudaha Soomaaliland dadka baara cudurka Ebola. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo arrimahaasi arrimo kale ba ka hadlayay oo waxyeeliyay dadaalka ay wado wasaaraddu ee lagu horseedayo inaan dalkeena aanu soo gelin ama aanu ka dadaalno inaan soo gelin cudurka Ebola. Runtii imika fara badan ku haya wadamo badan oo caalamka wasaaradaha waxaa naga go'an inaan dadaal dheeraad sameyno. Ilaahay baa haya amaarisay amarka Ilaah baa leh, laakiin dadaal baa loogu baahan yahay. Dadaalkii baan wadnaa 30 meelood baa dalkeena laga soo galaa. Booska Hargeysa baan umalaynayaa inuu ka horreeyo, waa meesha ugu badan marka eerboorka laga reebo ee dadku ka soo galaan dalkeena. Meelaha kale oo dhanna waan geynaynaa qalabka iyo tababarka. Bara saabka gobolka Gabila Mustafa Cabdishiin iyo maayirka degmada Taqo Jaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa ka maamul hal sheegay inay soo dhaweynayaan in guud ahaanba magaalada Taqo Jaale ma marin u ah xuduudda dowladda Itoobiya Soomaaliland ka wadaagaan, ayaa guud ahaanba sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhaweynayaan qalabkani maanta la soo gaarsiiya laanta socdaalka. Waxaan wada wado hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiir Saleeban ayaan u socdaal maanta sidii looga hortagi lahaa xanuunkan halista maanta adduunka ku maaragtay ka bilowday khaasatan Afrika. Xanuunkaasoo halista oo lagu aada laisugu gudbiyo gaareen ilaa imika yurub inuu xanuunkaasi gaaro. Runtii wasaaraddeena ee caafimaadka oo dadaal badan muujisay kama bilowday madaxda Hargeysa waxay dooratay meesha labaad ee dadku aad u soo gacay inay noqon Taqo Jaale. Waxaa lagu xubin doonaa soo gelaya arrintaasi ayaa muddo wasiirka iyo guddoomiyuhu yeela wixii mustaqbalka loo soo saari doonaa. Sidoo kale iyaguna waxaa soo dhaweeyay arrinkani xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabila Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee degmada Taqo Jaale oo dhammaantoodba uga mahadnaqay wasiirka caafimaadka qalabkani iyo shaqaalahan uu soo gaarsiiyey. Gabagabadiina wasiirka caafimaadku waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka guud ee degmada Taqo Jaale oo haatan dhismihiisa la dhammaystiray, taasoo uu soo indhaindheeyey isbitaalka iyo howlaha halkaasi ka socda. Gabagabadiina waxa wasiirka caafimaadku aanba baxay degmada Alaybaday. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka Gabilay.